نروح نبرتك عمها إلى كهف وكان رمض ميكروفوني كعماي اسمك اسمك أبو كريا ما سيد ذلك نروح نبرت الميكروفون تاجلون put jokes so this is a lot of work وأنا السلام يا دمانتي بقى مدعى إلهي يا إسلامي iyada ka ilaahay oo Soomaalida balaaran kamila ee Soomaaliland gooni hal wada oo in salaamaya Soomaaliland aan noolaato waxaan doonayaa inaan ku bilaabo su'aal aan weydiiyay madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Ahmed Mahmud جور markii aan isku kaayay horeysay saar aan waligaa aan noqon saarag mar baan u debate wada galnay BBC da I think of Voice of America markuu isna mucaarif ka ahaa aan debate wada galnay and debate kaas record ku jira laakiin aniga dadkii iga waaweynaa iskuulada iga horeeyay daal tiigsan jirnay ayuu kamid ahaa markii isugu horeysay ee soo hor fadhiisanay ashaan wada ashaynay lawdeed iyo barwada amina ayaa waxaan weydiiyo waxaan ku weydii in the middle of the conversation mid kee adag which one is more difficult dadaa loo soo qaado iyo hawl badan oo loo soo qaado inta la soo ruqaansado la soo kaco oo laga dhabeeyo in dictatorshinimada la iska xoreeyo dictatorshinimada xukun adag oo laga raali ahayn oo qallafsan oo cruel sida looga la iskaga eriyo hawshaas oo aan yarayn inta la soo ruqaansado la kaco dadaal ka yigil lakiin lagu guuleysto which is hard work iyo and wadan marka la yimaado safarkii la keeno taariikhda cusub ee furmayso oo ay ugu horeyso qaran sida loo dhisay dowlad iyo qaran sida loo dhisay the two faces of history labada mid kii adag baa intaan ka bartay madaxweynaha kuma soo degdega hadda this time he was quick very quick wuxuu yiri sagoon indhaha ee bixsanada ayaa seconds yaa wuxuu yiri isku ma dhawo shaqaba isku ma waay markaas wuxuu yiri tan dambe yeah second problem challenge which is the building of a new state and a new political order is infinitely more difficult than the first yeah hore boqolkiiba boqol ka adag to dhamaanaysa shaqadaasina ma ah it's a task that never ends almost like Sisyphus labor yeah takes the boulder to the middle of the hill and then comes back yeah and sidaas ku jawaab marka waan si yar faqfaqnay si yar sheekaysanay oo aan kaasa then I decided in an anugu doono jawaabti sidaas why muxuu sidaa u yidhi So then I prepared this lecture to answer that question. In and to ask you why who you leeyahay bismaha dambe ee wadan iyo dadisay ayaa ka adag hawsha adag ee culus ee adag in la dhaqaajiyo dictatorship ay fahmaan Farxad Issa dadana ay isugu sadaan ay dagaalka galaan literally physical force la galo dad badan ay ku dhintaan adduunyada badan ay laga yaabeen ku burburto say what can what direct sana ka taatan ka so here's the answer and that's the nature of the topic aw waxa ila tahay oo doonaya inaan isu soo hordhigo inay jiraan saddex amurood oo Somaliland way badan tahay waxa badan la qabsaday oo bantii hore waatan ka hadlay many important achievements in education in security and peace, in democratic politics, in freedom of expression, many, many, many important achievements. Lakin saddex amurood ayaa aniga ilaahay ayaa oo waaweyn bayna hor yaalla oo kala adadag, more difficult. Each one, as you go up, it gets more difficult. Inay Soomaaliland saddexdaa ka adkaatana waa lagama maarmaan haddii wadankani uu dhaafay halka maanta taagan yahay. oo laga dhabaynayo dee horumar iyo ummad dhisan oo adduunyadu taqaano iyaguna is yaqaana yaa haddii laga haday dhab noqonayso
arinta ugu horeysa waxay aniga ila tahay jawaabtii madaxweynaha yani aan u furfuray isaga anoo ka wakiila this is not his this is my argument not his argument but I think he and I will agree on a number of points su'aash waxa weeye arinta hore waxa weeye sideeba taariikhda somaliland loo fahmaa oo taariikhda dabadeedna loo dhigaa loo wadaa iyadoo isxan oo cilmiyaysan oo isdaba taala oo ka duwan dee sheekada maqaaxida iyo meelaha qof ama intaasan beri ato war cali baa mase ay wiil berig iyo daamahad iyadoo taxan oo dhaba oo dee caqliga geli karayso oo dadku ay baran karaan sidee how do you order the past for posterity taariikhda sidee baa loo fahmaa oo loo wadaa iyadoo xidhan oo isdaba taala oo cilmiyaysan oo markaa dee la dhigo laabrariyada iyo dhulka lagu kaydinayo taariikhda ummadeed ayay ila tahay oo taasina ay soo raacdo qodobka hore iyadoo taariikhda sidaa loo ururinayo oo sigibtirayo oo ay cilmiyaysan tahay oo laiska qof walba dee suu doona aan u qalqaloocin karin isla markaana laga dhigo inay taalo laabrariga laakiin haddana laga dhigo wax nolol gelin kara taariikh nolol gelin karta waqtiga la joogo nolol gelin karta oo waqtiga la joogo ka dhigtaa wax loo haniilo oo maxaa ku leh hawshiisa lagu soo dhaqa su-aasha labaad ayna hortaala somalilan hortaala waxay tahay sidee baa loola dhaqmaa loola xidhiidhaa loola hadlaa wadaba tarugiwantiyo dadka kale dadka aan inaka ahayn somalilan ahayn ilankeliyada iyo geeska afrika kuma noorine sidee loola hadlaa ee loola dhaqmaa dadka kale weeye arrinta kale weliba halkan waxaa ugu soo horreeya waxa weeye marka dadka kale laga hadlayo soomaalida kale amba jibuuti ha ku noolaadaan amba ethoobiya ha ku noolaadaan amba kenya ha ku noolaadaan iyo khaasatan soomaalida weli xarigeenu isku xidhan yihiin ee ilaa imika laga wada hadlaya dee sida loo kala saaraya dee soomaalidii koonfureed sidee loola hadlaa sidee loola dhaqmaa soomaalidii soomaaliya weliba taa dambe anugu waxay ila tahay inay tahay taariikhdeena history the undertow of history markaad dabaalanayso muujad baa kaa hor imanaysa oo kolba intaad riixayso iyadoona dib kugu soo celinaysa undertow of history marka xidhiirka aynu la leenahay waxaan isla soo marnay dadka soomaaliyeed ee ku nool soomaaliya waxay ka mid tahay oo iguma horeysaa dabaasheena karanka kusoo celinayo kolba ee kulba kusoo celinaya haddii aan laga fikirin oo de macnaheyga aan la samayso ta saddexaad ayna hortaala waxa weeye sidee baa looga maskaxda loo geliyaa how to imagine dabadeetana loo gudagalaa marka dambena loo qoraa maaha qorniinkii warqadii qalinka maaha waa qorniinkii markaad dhagaxa qorayso that's more difficult in many ways at least physical dhagaxaad qorayso sidee baa loo qoraa mustaqbal wakti soo socda oo laakiin dee aan ku sugayn iska soo socdaa waktigu iska soo socda marka haddaanad ka hortegin dee waku dharbaaxi way ku burburin haddii aanad ka hortegin waktiga ma joojin karis wuu soo socdaa tomorrow is on already sidee looga hortagaa waktiga soo socda oo waktiga ka hortegintiisu ay noqoto mid dhaliya ku ka duwan wixiina soo maray ku ka duwan aniga markaa waxay ila tahay taas saddexaad inay santar u tahay nur u tahay dadka soomaalilan maanta nool amba ha ogaadan amba yaana ogaan inay xudhun u tahay la-aanteedna wixii hore ee la sukeensadayna amba wuu baabi amba wuu daxalaysan nacayb cusub iyo inagoo maxaan ku dhahay issuufno oo kala orodnana inay keeni karta haddii aan hawlaha laga shaqeyn oo la fahmin and that's why therefore aan title uga degay caawa hadalka somaliland building the future marka waxaan doonayaa inaan ximinka ka dambeeya aan idin soo hordhigo markaa caawa saddexdaa qodob inaan mid walba in yaroo faallaa ka bixiyo
صدح بعد تشالنج كثرت عين هوري لما يقول بيني رفع الله أنا كبحي كبعدنا أن كسر كبجبي هذا كوحوجا كلمة ذا أن كل شيء جيو أريما سياسة the politics power word إيوه leadership power politics and leadership صدح ذاك كلمة ذا هنا مدور بعير few words كاين هاد التناين وقالنا سؤال إيوه جوابي okay ordering the past سيدابا تاريخ الصومالي لان لو ورا او لو خيريا او لو هفا سايو نقطه واخ ميل ديغان كرو او كاي ددكا ول تاريخ marka marka hore waa asan archive garas colonial historians archives at the region library archive at the region so remember and marka marka hore asan archive wax meel yaalo oo reference loo doonto إنه نقطة تاريخ لاسو مد نول وقت memory living memory وحصوص نول or relevant قوات to the present ومركا كدكتا وقت جل الجوع كل ما وقت صلاديه تاجا وقت جل الجوع هؤلاء تاجا وقت جل الجوع كل لغة دقائق كرو جيس نمو أي تاريخ لاسو كسين إنه لغة دقائق كرو حلا جا كم كم time now حلا جا كم كم يو تاريخ له دي له جاجينا يو له فهمه يو ولا سلك قرنا يو إن أي نقطة ده وحمد عصب كوكليه source of inspiration حمد عصب كوكليه حمد ده عصب بناء إن كان توم بركة مستقبل كينو برك مت بركة سنو let me say a word about archives مال بيجت وحنا نقول لها أنا بقول تاريخ لا فهم كيف التاريخ ده الفهم فهم كيف وحاي كحرم تهين a particular kind of understanding of the past si gooniya in loo garto waqtigii tagay wuxuu yahay farsamada lagu garanayna masalka safar lagu garanayo taariikhdaas wala mid'a objectivity ya ina halka iska joogsato halka ka joogsato like science halka ka joogsato oo dibintana isku daydo inaad fahanto waxa halka yaa sidii waxa miskaro kale adoona soo inaad barato wuxuu yahay oo eegto sidoo taagan yahay sidoo fadhiga rangiga soo xiyay wixii laga sameeyo waxa soo objectivity some distance ma ka yar wixii yar fogaato aanad isku doobin ka yar fogaato sadu wada arko waa objectivity waa important taas hadii kale de kulba qalbigaaga wixii ku jira uu baruntii noqonayo waqti kulba wixii ku jira uu maruntii noqonayo marka de taasina qof walba taa uu isteegi marka run inaga dhaxan kartaa ma jirto dadka citizens ka run ka dhaxan kartaa ma jirto qof walba wixii qalbigiisa ku jira ay runtu tahay so objectivity becomes very important laakiin taa waxa soo raaca distance ga dadna inay sees lagu fogaasto sawe like a doctor you know dhaqtar imtixaan ma patient u yimid imtixaan and clinically you look what to look at this iyo adigu taas ma ne hadana isla marka inad wixii ku soo dhawaato oo empathy oo dug garaabayso oo ruuxa iyo qof damqashada taariikhdaas aad ugu soo dhawaanayso empathy or subjective marka ay noqoto empathy way adag tahay arintaas dadna inaad ka fogaato halka iska dhigto eegto adiga oo feelings kaaga xakameynaya dadka kale aad ku soo dhawaato inaad fahamto empathy oo dhex gasho get into the soul of the history of that people wallah badas and it is very very difficult but it's the only way I think taariikhda lagu fahmi karo ebdeeda melodic marka hadaynu nahay reer Soomaaliland maxay yihiin qodobada ugu waaweyn ayna horyaala ee faah ay u baahan in si wanaagsan loo fahmo objectively iyo subjectively labadaba adigoo wada maxay marka isku keen xidhi kara dad la asxaan ku dhalatay amba dad ku dhalatay ceelaayo amba dad ku dhalatay ceelaf weyn or seyla or berbera or gabeli another place gabeli of course always number one wax badan baan jira ma wada dhamayn karo mana wada aqaan laakiin inta ayaan doonayaa inaan la wadaago xagga taariikhda koow xiriirka ka dhex maray dadkii reer Soomaaliland waqtigii hore iyadii dowladda Ingiriiska ee gumaysiga ahayd ee timitay taariikhdaasi in la isla fahmo waa very important la isla mana fahamsana aan tarjumaa yaa oo aan doodo badan baan ka qayb oo community Soomaaliland ay korneen anaku ingiriiska wali waxba lama nasaxay
والله ما ناس حيوانو ديدن ما انتوا هكا كتسدني تذكروا هي سمالنا انه وي وي لا صحيح مركا ديوانو كلا دولنا يلا بوني تو دوان كقيم اس ليت اس لاست مانث رايت هير ان جنيفا سو ذاتس ايرو ذاتس مان لا وصل دو دا بكين مركا دي واحد تشالنج لا الا فهمو لا بلا سي لا سي لسكو كيريا يا ريار ما هو وانا سمين كرا لكن دي تشالنج حريرك انجريسكا يدك هي سومالي ان وقتي غاوره دخ مري مخو اها يا كلا صحيحدي محل اسكو اوغا ذوز ثينجز هاف تو بيكم ماتش مور ريس ان لكلا او ميلس اسو لكن دو داينا ودان كلا واي امبورتن وهي دك واي اسكو يدي واي ودو دو داينا تو ارين طلبات تا حاجه تاريخ ده وحا وي غوميسي غو ماركي لا غرتين غوميسي لا لا بخ دي كولونايزيشن ان غوميسي لا بخ او اي تيمت مالنتي حريه لا قاتي سومالان علن كي غلتاي جون 26 1960 مالنتها سو محايا هي فايدهدو محايا هي يا دليي يلو محايو بانتاي ديبيت باكتا يدنا debate kuma jeedo marka aad inaan u dhamaaneyn wala kala furi doonaa de wala kala adkaan doonaa debate ka laakiin debate la xalaalayo wa important third item haga taariikh waxa weeye 1900 iyo 6kii bishii July coded waxa la yiri Somaliland iyo Italian Prince Somaliland iyo Italian Somaliland labadaas wadan oo shantii kamid ahaa ayaa is afgartay inay union yeeshaan كل يسقال بقول يلحق ذكي إلا كل يسقال بقول يسقال يلحق ذكي الدولة سيفيليانا أيها مدح يا ودك هاي ده بدي أتناس قال يلحق ذكي إلا كل يسقال شنكي واحد ملتري أيها قبصة الماش وديكتاتور شبك أي كم ده وحوي وحن كان يا ريت وحوي سدي لو فهم experience كي يونيون كمالين في لابوري جو what does June you know, first July 1st, 1960, really mean? What does it mean? What does it mean to the people of Somaliland, particularly? Is it something that we just need to dismiss? And say, majito, tarikhku majito? Waay taay wax qiimay nool laakiin khaayisay? What is it? We need to have some consensus about that. Yadoo wixii ka dambeeyay 1960, wixii ka dambeeyay ilaa burburkii dawladda Maxamed Siyaad. Fourth point. waxa weeye soo kicidi ruqansigi iyo guushi in dictatorship-ki laga adka iyo Somali National Movement. Listen to this. Somali National Movement, SNM, yeah? Halka roolka ay ka gashay iyadana in banaanka la soo dhigo oo la fahmo oo consensus laga yeesho waa important. Because that back corner is in Somaliland. Or as in Doha, I don't know if you're going to be able to get a job. I'm going to say, not true, true, in between, but we need to have that discussion. See, my Lord, we go. We have to do this. We have to do this. We have to do this. But in the Islam, we have to do this. We have to do this. It's important to think. We have to do this. بوش شاير الدبولان مر لغو دعي دورو ده يعني نقول سان it will always undermine the cohesive nature of the citizenship of Somaliland people. تكو حكت وحوي دال الشدي اللبات إيه سومالي. This is my answer. Somaliland إيه مكون ما يدل. إيه مكون ما يدل. So the government Somaliland با قرني. Listen to this argument. It's a very serious argument. Were May 20 May 18th currently. لكن ده ماي تين واحد لقى ده كل ده سياد برس أكتوبر 21 سكر تاريخه هو رئيسنا ما يجين توخد ده ماينس أنا مجد this is the biggest day in the history of the people of Somalia يدفع قالوا كونه we don't accept that يدفع قالوا كونه and you have to put first 26 June 1960 maybe that's the day we all blow أنا ما أنا this is not my point this is the arguments I'm hearing so much مر كان لبلا سنة لبلا ما المونين يود الدوران وحكده حياة هذا يسكو حدينهين هذا لا يسكو حدين إن الإسلام فهمناه as people of Somaliland وإنه بعنا أو كان ضرب كفر وحاصرنا محاولة وين أيوب بعين هي ديد بدن هي شقب بدن هي صبر بدن هي حول بدن بيوب بعين
نقدبو أرنتا لبعض أو أه تاريخ ذا وحي كهري left overs from the past سديبا ينوغ ذا قلنا سديبا ينوغ هذا الله تاريخ ذا وحي وانو حوا قبل هل كان وحا وقصو هرية وحا وهي سومالي لان هي سوماليا حديد كده هاي what kind of a relationship أيو حديد كاسو نقول هيا what kind of a relationship و تاريخ لا هوري اي نغدا حيسنا سيده لو فهم وا وا ارين هاول بدل يد يا سومالي ده كلي كنول ريجن كا انا قط ايتوبيا ده بدل ما كنا نقول ماي اون فاميلي جيبوتي كنقول بارو ماي اون فاميلي يو كينيا ان اذر بليس يو انترناشونال كوميونيتي الدنيا ده كلي بلارن يدنا سيده با لولا دقما او عبراي وخ لوو درسد فري big challenge arinta horumarka wadanka xagga siyaasadda xagga dhaqaalaha xagga dhaqanka xagga dabeecadda environment these are the four big areas of human existence politics culture economics and environment afarta haddii ka saarto nolosha bini'aadamka you take them out there's really very little left wax kale oo ka haray waayn ka sii jira dad dhaqanka ka saarto dad siyaasadda ka saarto dad dhaqaalaha ka saarto dad environment ka saarto nolba ma jirto bad the environment is the basis of life arinay inaan wali si wanaagsan u fahmin marka waxaan doonayaa inaan labada siyaasadda iyo dhaqanka sorry dhaqaalaha inaan xogaa ka yimaado maalin dambe inaan u dhigan doono arrimaha dhaqanka iyo dabeecadda environment arinta politics waxaan hor yaalla waxa weeye oo aniga xaqayga ugu weyn from my point of view and from listening to people across from Zeelak to Rigabo and outside of Somaliland in the diaspora waxa weeye sidee baa loo adkeeyaa wada jirka dadka ku nool Somaliland how to strengthen civic belonging among people of Somaliland iyo wada jirka ka dhaxeeya dadkaas amba lagu hamiyeeyo Soomaaliland ka dhacay sideeba inta taala wax weyn loogu daraa oo aad ka waayo meelo badan oo dildila sidee loo adkeeyaa nabadgelyada which is very good perhaps the most safe place in the horn of Africa in many ways and yet wax badan haw badan ayaa hadana halka ay still demand public safety in Latke waa koob arimaha siyaasadda oo kale waxa soo raaca waxa weey sidee baa loo sii adkeeyaa deepen oo good there at loo as in the sense not to cover laakiin as in the sense of deepening the foundations and the roots of this constitutional democracy demokraadinimo ku dhisan constitution sidee baa oo imika taala sidee baa loo adkeeyaa oo loo sii xajiyaa ay noqoto iyo individual freedom qofku bini aadamki rag iyo dumar xuquuqda ay leeyihiin individual human rights and freedom maskaxdooda ha noqoto shakhsiyadooda ha noqoto siday doonayaan inay noolaato ha noqoto isma qabanayaan dimuqraadina waana illiberal no freedom of people will be curtailed isma qabanayaan labadaasi wada socdaan dimuqraadinimada iyo xorriyadda bini aadamka way wada socdaan ta saddexaad waxa weeye cadaalad iyo justice يا ترانسبيرنس عداله يو حكم او لا وضع اخر شغل لا وضع اخر وان قرصونين مجد كجرم ام بدي انا لهين مع كره هاي بارتيكولر جروبس انا لهين ام برغا نقدر انا بدو مره نقدر ام انت دو تاك انا نقدر بس ري اسيرتينج ذا سنتراليتي اوف جاستس اند ترانسبيرنس ادي مستقبلك او نقول هي ميد سي ود نو سي معانا The next point, I gave a lecture on this at Goris University, and we had a very significant, electric almost debate. Probably about 1,000 people in the audience. Up for a while, I don't know what to say. It was really electric. What was the topic of the Qabil and citizenship? Tribalism and citizenship. Labadas. Ali Sugulana waki shay. Tabi ya nagax la isku ma dhuftee kala dhowray waki dibada. Labadas sidee loo kala fogaayaa? So that you increasingly diminish the power of tribalism and you increasingly strengthen the capacity and the power of citizenship.
سيدي لو كان صار لبدا وحا لبدا انا سو راع او اد ودوخيه كوربشن واحد يقول قبيل يا كوربشن ما كان يسرعان لبدا سي غوني اسكو راعان وين دمات ذير از نو بوليتكس قبيل يو مصماس ويعني deadly business combination and نقاله لكن انت نقاله وقالين كلمة ذا كايدا هو politics كصورة هذا هو leadership هو gang leadership محالا هو قرتا هو gang وين هو بحنا هاي as citizens yeah as people who belong to the same civic community إنه نكوة ذهب أحمد سمتروى بروفيسور وأنا سمرور هو نفسية. نعم. وأنا غيرك هو نفسية. نعم. محل أبو قرطة. أنا واحد عاوز الدنيا هنا دين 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 اللو ذا جو. أفر أمورات أو ليدر شيب كل أبو قرطة. At least as a suggestion to discuss this. أفر أمورات. كو. جسنيم. قف ليدر رجل دمر. أنا مين ترجع دكتور مرسول رجعوا أنا سوري إنهم تيجون كنا شاف فكرنا يا مركل إذا هالليدر gender problems are big time سمعلي لا I have to tell you this big time so I think it's but another topic part of justice the gender rights أنا دمر كل حين حقه وبوحة حتى نهيل justice is extremely damaged so that's a matter محل أبوك في الليدر شو courage جسني ما نتلاه oo waxaad ogtahay dadkaagu inay u haystaan inay run tahay ama sida loo dhaqmo laakiin adiguna aad ogtahay inay qalad tahay in aan adu habran cid aad si wanaagsan ugu sheegto of course ixtiraam ku jiro laakiin ad geesinimada aad leedahay maya we can't do that because it is wrong even though most people think that that's the right way to do ad geesinimada oo hadii lagu la yimaado lagu yiraahdo you know de waxaanu nahay maxaan ku dhahay qoladii habar yunus maxay maxay muusa abdalle maxay abdalle suul de wasiir ku xigeen baan rabnaa de waxaan kula mid kale noogu dad inaad ku tidaahdo even if you are from Musa I heard you always say Musa arro wada bil tidaata hada no ma qaadi karno hadii lo bulay ma duu sheekh ku bulay ma duu ku yiraaho ma de ogow ma de dumar ku xaqa aan ka soo malay xaqda dambeyn ee Falistaan oo rag aad iyo jeer ka dambeyn oo tiraad إن هذا الشيخ هو آدي آد ما حصل تاي نو كاريج مثلا جيس نمو طلب هذا اللي بكر تو ليدرشيب أو سياسة جان كان ده يعني وحاول يقف كده إنه إنه كرتلة بقى supreme ability that in fact you can do the job so the قرمش أنا ماشي أنت اللي بقول ديجو أنت هكذا أنا اسكو أولين just because you are from حافظي بس كتسمي هل كان لغوي لكن لا ده you have to prove that إن الظهور أنا ذكر ولا ده إما كان لقرتو إن كرتي ده ولا ده إلى أوجه كسبة ability competence وأنا ده incompetent فزت هذا صور هذا اللي ده شوف كانوا قبوا حوي إنجليز كانوا على great resolve يا at case إن الله that case إنما لا تمادو وين at case كي إن الله تمادو وياه فلارا بدن باكو ده عيا عيب بدن باكو ده عندهم تا حاجة عيشة بدن باكو ده عندهم تا وين at case كي يجي يا لا تاو at case سنكر great resolve and the final one grace grace كلمة ده I hope you know this grace so مالي أذن هو هاي كلمة grace لكن ده قف وينو حيبت يا شرف يو ولا شيء واحد تدي ما أنا حلو أنا مشي كيسنا هلو كشي كيسنا كلمة بيستعمالش عادي لكن سيد استعمال سايتاي ديب فيري ديب وينك تروح نوعي سنة سوبرفيشال هنا قروح قروح غريس قروح لكن قروح لو كان في ديب حديدي مركو كما كجراعي يا كما كاو جراعي ها
هل كو كجراء أيو يا هل كقف كيرة شالي برتاي ما طلع 5 years برتاي يا هل كو كجراء أيو يسوي هل كو كجراء أيو وأكل تقول واحد غروح على كتير هل كو كجراء أيو because it touches you in a particular place هل كو كجراء أنا كو كلام قاعدينك grace يا قف كشرف dignity يا غروح يا حرقه إنه إنه كوجب توم راح كل ما لا كوجب حركنا ما هتيل لو ما هنتيج not the cheap stuff أنت أقدر سوكر شتيو حامض الكلام كذا let me go to the economy very important area يلا نهرت على المستقبل ما أنت تاجن تاجنان دوتا for a long long time هاي كاتر economy economy ده وحوي يهرت إن أنيكو this is an area that I have studied for a long time both that and politics, the relationship. VHJU are political economy, the relationship between economics and politics, international economics and international politics. So you can bring it down to the local level, the same tools. So what is the way we are talking about the Somaliland? The way we are talking about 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 the what kind of an economy prevails in Somaliland. And waxan qaba dhaqaalaha soo wadmaanto gala dhaqad xor dhaqatan yaa xor dhaqatan laakiin xor dhaqato is a piece of a larger economy. Waxan qaba dhaqaalaheena waxa ku cusubna badankina noqon maayo waa subsistence economy. Yaa xor dhaqato waa subsistence economy. Very helpful he was subsistence. Subsistence economy way dhaqaalaha. Subsistence economy na waxan ka wooseysa sida dhaqaalaha adduunyada wasalada marka la isku dugdhigayo waa halka ugu hooseeya laga dhigo way maxaa lagu gartaa subsistence economy calaamadiisa aan qaadi sheeg waxa lagu gartaa low agricultural productivity wixii beera dadku ay leeyihiin productivity ga waxa ka soo baxa sanadkii aad iyo aad ayuu u hooseeyay oo u yartay low productivity waa ku waynu leenahay البيت كاسا بيرا لغا بيرا اجيسا يوحي حقا كحيقا ودهن ميلا كلا ايا لغا بيرا ودهن كنتي سكلا but the big agricultural area were primarily probably هرقيسا and down لكن مركا ذاك تو productivity هو very low extremely low so that's the nature of subsistence agriculture وها صورا عاي وآد يا آد مع انو قتل سنة هاي وحا وي يحور نقاطو pastoralism يساقونا من نقوم كرور نقالة ad ku dhisi karto waa wad ku noolaan kartaa dacaana iyo hilibka yar iyo inta yareed iyo soo sokor iyo maxaa makiinadii iyo shaarkii waxa ku soo yeesay laakiin ma noqonaysaa de waxa maxaan ku rahay ku dhisto de maxaan ku rahay highway-ga u dhaxay laga dhisayo Burca iyo iyo Ciirgaabo will require something more powerful so I think that will be part of it but more powerful pastoralism heavy on pastoralism waxa lagu gartaa subsistence economy ka keenna adiyada kana lagu yaqaan waxa weeyii very poor coverage of public services and infrastructure xoolo badan inaan loo hayn public service mushaharada ay qaataan dadka dawladda oo shaqeeya for example police ku ay qaataan public services education waan wad jaamacadaha waan wad madumar and there are brilliant students in those universities from Ciirgaabo to Burra but library ma haysa library is otus wadne mentioned to there's no investment, serious investment, libraries. Or laboratories. The Jami'at laboratories, the library, Allah Aina. Yeah? What qolof weyi at best, despite the brilliance of the students. Marka infrastructure, they were doing it, they were doing it. Yeah? Gebi Leila Hergi said, git gikta hayna say, so that's what they do a lami. It's what the germis. O kalle, ha kan kalle kalle, ha o pabur kala sof, ha o haba kwan. Marka, u kabahda, oog, ad kabahda, oog. ad ciirgaabo ku socotana you know what it's like sagaal saacadood iyo in ka badan oo siigadii ku dhacay aad soo dhaaftay ay ka dheereysay ka hortimaataa or intaad ka baxdo Burma try to go to Zeyla yeah Zeyla isku day oo buurihii sii martanta oo dhagaxii sidaa u soo wada baxsan yahay oo xeebtii u dhaadhacdo xeebtii oo wada ciid oo la dhaqaaqi karin you know the infrastructure of what there is so poor coverage of civil of public service yeah infrastructure waxa soo raaca very small amounts of exports waxa dibadda loo diraa
إن آد يا آد ويريهين خاصة المركز أدركته واحد دي بدل لقى كهلا أدركته. Let me just give you a quick example on this. For Somalia, Ethiopia is Somalia. The Gala كده حي. Yeah. قال the Chamber of Commerce قو حيش يقول واحد يعني لا أفر بقوله مليون دولار حتى وير تعي. Maybe even as high as 500 million dollars. That's nearly half a billion. أي إثيوبيا أي كنتا أو كس أو ينوسو دوفيسا. Yeah. هورين تاجر. Of course, close to 65-70% وقادية. هذا والله أفر بقوله واحد اللي يعني anywhere between 350 to 400 million dollars. سنة في Somaliland جيب كي جايو كم بحاجة إثيوبيا وقريو دولار كي سيدا أصله. Yeah. وحصل وده ترى وقت. هذا كلام. وكمان ويدي واحد يقول أوكي هذا إلا اللي بقوله شن بقول إلا ما لها إنه حاول أول مصاحف بليون دولار. إنه إثيوبيا أي نسوق لي سوء إنه العقد تاجر إنه إثيوبيا محي إنه إثيوبيا نحن قدرنا يا what do we export nothing nothing وحلا قياس كرابة ما you can't even measure that's what I was being told by the leadership of the Chamber of Commerce in that case مركا small amounts of exports أولي بدي كون ميل قرا أم بالله ما ميل هذا قرا exports كاسو أي تاني والله ما دام ميل هذا كوير عروضان وأنا أقول لك أن هناك little margin of savings dad bank account in leeyihiin oo mushaharada yar ay qaytaan in yar ay savings digaan indina halka fadhida balse way diiday intina savings bal ku halka joogana dadal ku gaba day mushaharadoodi waxay qaataan soo loo qaytaan wadanka aan savings dadkiisu lahayn dibaato waxay ku noqonaysaa sida investment loo ilaayay savings waxay aad muhiim u yihiin de banki bay yalaan dad kala amaahanaya marka dadkii kale ayaa business kale galinaya investment So the money circulates and then it produces work and it produces surplus. The galaxy does Korea. Like in Umada and savings line, Maxia Alamaya and Karis in a investment service. Wahayara Haisam Shahara in La Kata, Wahakupa Haisa, basic needs. Antadi, Gurigila Sahani, Bihi, Aruti School Kogi, Afimatin Tasakupa, basic needs. Lamadi and Karaka, there's no surplus. Surplus is then that you can't have investments. marka waxay si aad keenaysaa in la qarafato walaa ina wardi wax meesha lagu dhiso dadbiidaha laga doon samatar oo ictiraaf fiil keen dee si aanu qarafada doon soo la oo kale noqonaysaa no i mean that's part of the reason behind that so the garmis ictiraaf marka si aad taa war ictiraaf bayn u doonina ana ma mana jeeda deena taa qalad tahay laakiin ictiraaf maxaa loo doonay waxa weeyi wardaadiyada hanna barato meesha de marka dadbiidaha tima doosi investment iyo wax loo gariyo wadankii halana la dhiso That's the respectable way of saying it, right? Mm-hmm. Right? Like in the Gunto, we can't afford to build our country because we have no savings. We can't do the North Madoy, our nurses. I'm a Japanese who can attend. Wahalis Hay, Malah, the last 10 years. Wahalima, that's a Japanese, Wahalagmel, savings, personal savings. It's the highest way of doing the Japanese savings. Yamal Yabas. I'm a Chinese, can I say, that's a big gala. And part of the reason that all of us are from now, then we have to have war, right? We have to that go in a Pakistan, a soldier should enter. We have to be here in a country. Because if you are a king, you are a shah. Mark, we have to be a dictator, but not a whole dictator. Until these savings become a very important source of investments for the country. That's in a word. We have to have a substitute to have a way of going. Ashurta, yeah, that's a ashurta. Be here. You are a ashurta. آل يا آل أيو أيري تدخل عشورة سيدة الله بحية ما يقالنا أنبا ما بقر لي أنبا إن عشورة سيدة سو ownership دولة دين ليهين أنبا ده ما بها يستان بدي عشورة أي عين كان سوبي but the tax base is so thin and so small دولة دي مركة دخلت مهر سيدة اللي دولة just look at this United Kingdom that we live in and عاو بارو ما يش سورس كوهو إلى دولة دي إنجليز كوي كاش على عقد حقيقة it is the taxes from the people of Britain like you who work here. That's why they are in the major point. Few more points. Energy. Yeah, energy. The Gala has substituted energy. Energy is added to the
waxa energy ay haystaan qaali ayuu yahay too costly soo aad garmiis berbera magaalada berbera which is the main port of the country ya the lix bilood dadku inta wixii ka bixi kara way iskaga baxaan it is just too hot to live there وجبوتي اوكر وحنا وضحايا وحا ويد اير كونديشن يو حلا ما افورد جرين كري سو يو هاف تو جيت اواي فروم ات قف انت كو كلفتين ام بجوغي جبوتي بربري لك عين كاس لكن هدي لا انرجي جيرو تشيب انرجي هدو جيرو جبوتي ويل بي ثرايفنج او بربره ويل بي ثرايفنج يا حيما كلبا دي ويل بي ثرايفنج ثرو اوت ذا يير مركا انرجي نمشي مجر وحيا با بترول كا يا هدي واحد لاغي ارما عين كاس او ناتشرال غاز او اذر فورمز اوف fossil fuels and deal like hell anigu dadkii badanka waxa way dhe sida arabtay lacag badan heliyo marka de wala dhigiyo wala naaxiyo maxaa jiraa yeah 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 that's good waxa more important we will have energy to build the productive capacity of the country warshadaha samaysan jaamacadaha har yahay meel laga shaqeeyo classes lagu dhigan and on imka energy ga waxa source of energy is so small and so unreliable and so costly was subsistence economy and finally dadka subsistence economy ga keen locally waxaad ku garataa dadka wadanka ku nool the vast majority awood umalaha ay ku helaan biyo nadiif ah oo ay cabaan access just to clean water which is the first talaalka ugu horeeya against disease wa clean water that clean water actually you can eliminate almost 55% to 60% of tropical diseases and the beer nadifatil that can Somaliland hadda ugu badato boqolkiiba 72% meelahaas hadda ugu badato ayaa biyo nadiif ah cabbi kara inta kala subaxii bay kacayaan waxay cabbayaan waxa way that drinking disease ya cabbi was the subsistence economy sanitation kuna ku jira biyaha la cabbayo iyo nadaafada public sanitation I used to walk a little bit around magaaloyinka kala wadakis wala dadaliya mayor kamal bii xasmi he is a very nice guy by the way sweet guy really yeah and a very handsome guy by the way too very nice one shake is way dadaliya laakin waxa ka badatay de magaaladii way badatay it could be anywhere between a low of 600,000 to 700,000 people maybe even as high as a million people sanitation system majid waxyaabaha dadka dibadda joogay loo kala laga fuliyo waxa weey bal inaan ka fikirno I'll conclude with that waxaynu ku tarayna daaqimaha caynkaas mustaqbalka caynkaas laakiin magaalooyinkii oo dhan Somaliland sanitation problems dadkiina dabeecad xun bay leeyihiin oo may barano saasa loo cabaya plastic iyo quraarad ma loo cabaya waa baabuurka yaba waxba socda sama loo turi sama loo turi waan yaabay maalmihii hore yeah I couldn't believe this And they don't mean bad, they just don't know that this is not the way to do it. Waxaa la yiraahdaa littering, public littering. Yeah, everybody is a litter bug. You know, in the country, sanitation problems. Finally, on the average, waxaa soo dhan markaas soo wada. Subsistence economy waxaa lagu gartaa qofka sanadkii lacagta soo gasho. Yeah, per capita income, sanadkii soo gasho. Subsistence economy hadday ugu badato waa $300 sanadkii qof on the average $300 per year ya qofka saddex caruur leh laba qof oo a wife and a husband saddex caruur leh ayuu soo raaciso kullay badal laga yaabo inay waalidka qaarkood nool yihiin ama qaraabadii aad u sokeysay oo deewal iskuula nool yahay meesha sometimes too much iskuula nool $300 حقيقة $300 حقيقة جالسين تب وبحان سوى شيء جناي جيران how expensive increasing in life is becoming what $25 a month $25 a month yeah عشان دي قضية معاني ده العنية مثلا باستر دي واحد كله يعني $25 كبه ده يبقى كله يعني but you can see the difference on this and the قالي يورت هالكا سومارية وانا سلسلسل نسو كونمي sida looga qaadayo halka ee meel kale loo geeyo the next stage in the analysis of the global economy waxa weeyii waxa la yiraahdo commercial economy in tixil that's the next level and waxa hadayda ma maqalday halkaas oo kala sheekaysto except I think the guy who really is the most significant person in thinking about these things is the minister of planning Saad Ibrahim very good guy thoughtful and professional
لكن وحوي نقالها درج نكست وحوي وحلا يراه commercial economy commercial كم وحلا بقطع على مدى بدن إذا ما دشيك شيء ما يود يقوى سلام ولا تقول يا يو لهجاجين يا صوت شيء in the end وحوي minimum of $1,000 per capita income a year from 300 to $1,000 that's threefold and more so the living level so you can see وحين نجاه الرئي يجرا جرا ذا نجاه الرئي سوى what الرئيس and daqaalaha labaad ee commercial economy ga ala tuu laba calaamadood oo kale aan ahayn in lacagta soo gasho qofka waxa lagu garta birth control ya in aan arurta la iska badin yaa lagu garta I speak by the way I speak from a very very deep family wala shay sadex iyo toban arur ila هذا دليل واحد بروك هذا. ما شاء الله هو يهبونتا كودي، هو يهبونتا وتبقى دارين تفسير له ودي باكو، هو يهبونتا. لكن ده وين حلل؟ هو ما نجي لانه وين حلل؟ يعني هو. ثم أنا أقول هذا الشيء، I just saw her before I left her. Well, that shape, she had her first baby when she was 18 years old. Look at this. ثم أنا. My sister, by the time she was 38, 37 years old, she was already a grandmother. Not the grandmother. but this is good. This is good because what I saw her in the mashallah, the old Buddha, I don't care, do you know, I saw her in the debate about four million markets. That's good. That's good. لكن إن له صدق يعني أنت سكانية أو واحد عروت التربية بيو بانتاي سكول بيو بانتاي عافية بيو بانتاي درب بيو بانتاي they need all kinds of things ما هم إلا إذا هم أو إنك هو ده شاب بينتي هو ده شيء and then they are running around the house not that تعال كان كعارو standards كا account education standards commercial economy ga kun kun dollar qof iyo kaliyo waxa ku garanay soo kale standards educational standards could they rise very high just study the history of Taiwan or South Korea or Malaysia or Thailand get that Japan or China now you can see educational standards rise daqal arintan daqanka iyo environment ka maalin kala aan dhiman aan soo gabagabeeyay hadalkaygii few final reflections ko waa gudoomiyasti gunti taaso maali london amba halkan jooga london iyo hareereed amba meel kale jooga amba waddanka gudihiisa jooga laba tartan bayna ku jirnaa adeega laba tartan bayna ku jirnaa and I don't believe anuu soo inkay inta kamid baan imika hay soma oo ninka Soomaaliland miyuu aqoonsaday ma aqoonsan war dhamaad soma Now we get to the bottom of the truth. And I don't think the vast majority of the people of Somaliland really understand that, including the intellectuals here that are committed and professionals. I don't really understand that we are engaging in two tough. nolosha dadka reer Somaliland ee caadiga the quality of life for the average Somaliland person isn't come up it's not about you it's the average Somaliland person ma talo dakito nolosha dadka iyo dumar iyo caruur sida kor loogu soo qaadayo waa tough competition because they are in trouble yaani hargeysa marka aad marto gabil aad marto rigaaba aad marto burca aad marto ee ka dhex baxda inta idinkoo kala ee hudheelada fadhida ama jaamacadaha fadhida ee dadka kala dhex gasho ambaad suuq yar marto ambaad inta meel fariisato daawato dadka ku hormaray you can see jirkooda ka garansa miisaankooda ka garansa kabaha gashin yihiin ka garansa dharka ay gashin yihiin ka garansa that they are really poor really poor afmada howl ba ino taala halkaas oo aynaan si wanaagsan aynaan wali u guda gelin aniga sida ayna taasi waa ku talabaad tartan kaga ku jirnaa oo so that tartan ka hore waxa weeye tartan against poverty yeah disease
lack of education shaqada laan caruurta inay haystaan iyo dhalinyaradu 70% have no jobs jaamacada markaan hortageen la hadlayo all these beautiful young people intelligent adyabs waxaan waxaan ka naxsan waxa geeytay ya toros they will finish tomorrow then what am baday wax markaa waxa noqonaysa am bay europe am bay haas that's what they say bay europe am bay haas then that's not acceptable يورو ناقصة تبرمها هذه اللي جودي هذا ماشي جوال ده ما تيجي حاس نمر نقول سواء دي عروت إني ألقى بالك وكون أنا نمر نقول سواء بدو خسارة مركا وحوي عروت هرو مركا دقالها ينورش سوق هذه ده رجع يدمر عروري وياه يا وحوي major challenge or competition ما كنتنا against time second competition وحوي سدين وامن دوبا كير خبرينا يا ويعرف تبدأ حد sad magar sideen laakiin uga sii dheereyna tartanka inuu kula jirno walaalaheen reer Soomaaliya for example tartan baan kula jirnaa iyagu waxay kula yihiin tii anaka ka wakiilay walaalahay weeyaan oo deewaa waan kala luranahay tii laakiin anaka ka wakiilay inuu waxan leenahay nagama wakiilahay anaka iska wakiila halka tartan baa ku jira sad magar tii tartankaa sideen u badinayno anuu waxan qabaa hawsheedii oo sidaba uma inaan galin sidaba uma inaan galin inside the country and outside sidaba uma inaan sadamad oo investment kay u baahnay hawshe u baahnay dadkay u baahnay maskaxda ballaaran ay u baahantahay dadaalka ay u baahantahay geesinimada ay u baah waxaas wali si wanaagsan uga ma inaan doodin iska daayado aynu ku dhaqanay and that needs to be undertaken marka waxaan ku soo gabagabeynayaa oo doonayaa inaan hoosta ka xafido power awood waxa la halkaas markaa tagto iyo meel walba wadanka waxa laga hadlayaa awood power who has the power yeah and that's important because all societies debated and discussed that right here in Britain people talk about this that's why elections are held who is going to hold the power marka xukunka qabatana who is going to get the advantage when no one sama qolada lacagta leh maxaa ku raahay upper class bourgeois ingiriiska helaya ma working class ka helaya you know the debates about this so man in hand aad baa loo wada hadlaa power who has the power power kuna waa important waayo hadii aan power kala wadaagin lama helayo degenaasho stability lama helayo wala dadiyo meel walba meesha power ka awooda aan la wadaagin oo si cadaalad ku jirta aan loo wadaagin oo si nadiif ah aan loo wadaagin oo kartida la eegaya aan loo wadaagin marka dambe waxa noqonaysa unstable society sharing power is a basis for the stability of any society of any community and stability is the precious yeah precious item that all human societies crave for wa umad aan doonayn nabad galiyo iyo in deganaato anigu ma garanayo yeah so power sharing is important for stability stability is a precious prize that all societies begin to work for and you can lama heli karo umad again stable society you can't find that unless there is justice equitable relations iyo humane understanding in adalada ay jirto in sinaan ay jirto sinaanta ma qofki shaqada badinayay baa ku kala soo dhigay ama noqonaysa taas laakiin dad sinaan halka laga bilaabiyo in loo simay himash iyo waxa lagu sida loo dhaqmayo ee loo waxaan kula isku tixgelinayo wadan iyo aan علاي او ودر يو ار ان زيلا اي تاي ان لا نهي دد هيومينا او اسكو دمقانيين سو دمد دي دين تينا انت اسب دين تينا وحي ويهن ان انسان قبو صدق والله بر دين شيخ وين ميس شيخ لكن اي نو ا ليتل بيت اباوت ذس والله انا اي هاف ريد ا لوت اباوت اسلاميك فلسفي اند اسلاميك سيفيلايزيشن جاستس ايكويتي اند هيومين انديرستاندينج ار كريتيكال فور ات اوف مسلم هتو قدر مسلم taasi waa haqi power talabaadan ku dareeyay waxa weeye laba saddex qodob bay halwaan dambeeyay waxa weeye adii ummadii Somaliland people ay isla garato oo ay ku dhaqanto dadka siyaasadda ugu jira rag iyo dumar siyaasadda ugu jira political figures ay yihiin la isla garto ina biiriqaatiyihiin banaa in english biiriqaatiyaha inay yihiin adii la isla garto inay yihiin doqmo stupid oo maskax lahayn inay yihiin garaad daran maskax gaaban
أور أنبعيهين ذات قبيلة سيالة وهي قدمتو دونك الشقين قبيل قبيل دنتا يعني هو سؤون كشقين هدي الله إسلقرت والله أقبلوا إنا النورمال تاي سياسة دعين كاسي إنا النورمال تاي واحد مركز دنبعي منا يصوت ومداسي ذاتك أصوه قبا هو جانك أصوه قبا that class of leaders هو جانك أصوه قبا غور والبا إنا النقضان ذات على موين كاسنة فقما مسكح قابا أم بقى بيلي سيالة أم بضيع الشخصية يوحى الرادين هي يا أم بدي بيلي قاتو هجري وهم دي كشقين هنا هنا تاسع تبع عنا قلنا صار نورمال وي نقول صلى الله عليه ثير بوينت هذه يا أبي قطة هاي شيء تذكر أي أسبوع العليان سويش الجامعة هذا هي بكرة عين كاس here in the I bet in the UK and certainly in the US and in some Ireland universities and it's an important point in the original Cicero Cicero was a major, maybe the most significant public figure in the Roman Republic. Cicero. Ayala suhik tahdiya jiro wuhu yidi Cicero politics wuhu wei the art of the possible. Yukulay. Cicero. Wala wuhu yidi. Wuhu yisu tigili kariyayla samayu. I want to define that a little bit different than Cicero. For Somali lang wuhu yidi lai. Yintin akalaba. Wuhu yidi inkasto Cicero much wiser than I am. But I will add this to this. Yes. The exploration of the possible. Lakin inaka oo kale ummadaha soo fulaya jar burta dheer ee Everest oo kale ah oo markii on top of that waxay u baahan yihiin inay gartaan siyaasadu inay tahay that politics and then the leaders must dare and have the capacity for the nearly impossible. Yeah, not only just the possible, the nearly impossible. Waxa aan isleeyahay ma suurto gelin karaan inay suurto gelin karaan Why you mention the fool? Yeah, it's a law fool. You. What do you know? Why there? Why? Why not? Jerk. It's not that. What for? It's not. Marka, the art of possible is good, and that's a good place to begin. Like in suffer. Gonia, ayam kujirna. What the mother so Korea? Or in Somaliland, I go. I should tell what the Europe is going to say. And therefore, our leaders, why in Northern Car, Kerti, Ole, or Kundi, Ekara, in a Kenan, what is Islam? The impossible. هلا ناقصه الدين هلا ناقصه حق بين ولاد يا بس ان الدين هو انسان تايم كي تسمير لي امبوسيبل صد ما قلت لكن انا بقول عدي ما هون هلا ناقصه ما لكن ده هوش ما كل هذا اللي سفير استراتيجي جاي جاي لبست يا استراتيجي محوية فرينت لا قاضي يا محيطه سي وقت يا قاضي هل كان لقينا يا ما حلو قاضي انت مسو ريسورسز وقتك لو سوق بني يا محوية these are the basis for strategic thinking capacity for the nearly impossible. أنا واحد طبعا تذكر مركي مدحه سلام نقطة. أو يشان هلا قفلوا هنا سلام ونعي كرام واحد ليس لي هاي مسؤول تجي لي كرام. واحد مرتها إيمان إيسا يا إلا سمين كرام واحد عنان هراء ونعي كرام إلا سمين كرام هي مسؤول تجي لي كرام. أو بريك ثروز عنان إسلام هاي مسؤول تجي لي كرام. يلا يا وريا هاي ما مقشن ما أنت واحد سمين يرسم مالا. وركوز هو عجيبة وحن حكي سمع حي سنو سمع how did they do this we want the people to say and but there is أنا قطع معك أنا قطع هنا يلهان how in the hell did they do this yeah وهل كي كبح صوت أنا ماشي هرف دينما هل كي كبح يا سنا الباب كيلا لا هاي أنا كأقوى كيلا يا هل كي كبح خدت دي دي إن سمع ده impossible yeah and when the may وحن جعلها مركا إن إداه أنا قصدي إلى تاي إن أرنتن وقطع بيست يسلفه dad ka reeso maalinta idin kuna kamidteen aniguna kamid hadii aynu ku guuleysan way in aynu u yeerno summon in english to summon wa baqit way soma kalma baqit inaanu u baaqno ama gas haddaynu ku guuleysan wayna amba aynu loonay inaynu u yeerno oo aanu dabeedatana dirno intaynu u yeerno farq dirno dad inaga mida from ourselves of the highest quality, of the highest quality. Marka ina there you, ina abti you, ina bread you, wahasi wa off the line. Wa ita bahda wahasi nashu. Adda ina an uyeadan, amba wuddaka gudi sa hajjogana, baddi baddi hajjogana. Dadka innaga innogu kartibada. E innogu maskahwanaksa. E innogu dedad bada. The best of us.
and they usually have few more in all societies haday ma riyada in Somaliland gacanta ku qabtan anu waxa uu leeyahay jaranjirooyinka aan soo sheegay in hor yaala way sii weynaan way sii weynaan way sii adkaan saad garmeys dadka Somaliland ana hayn elite keenan ana hayn inta badan 3 مليون marka almost 4 million people dadkaasina marka dambe iyaguna marka waxay u qaadan doonaan in aanay waxa sabab dhici karin marka waxay fariisanayaan meel hoose iyaguna iska fariisanayaan way iska walaaqanayaan wax yar ay garanayaan bay iska walaaqanayaan and therefore history passes by them iyaguna inta dibadda way inagu dayanayaan iyaga inagu mas'uuliyad oo inagu dayanayaan aad baad u mahadsantihiin waad dulqaadkiina iyo dhageysiga wanaagsan and I'm very proud in an committee hay in at soo dhigteen oo halkan timaadeen marka de wax kale dhulmayays ilaahay waxaan ku rahay baraaraha siyo Somaliland inaguna shaqada waa inaan dadajinaa oo si xogina wasiir safir ku xidhina yidina idinka yidina ya waa in waxa la yiri waxaan ku yiri soo qof oo iyo jooga Somaliland in London tirada ma statistics ka adiga aan ka salaamahayo laakiin ugu yaraa waxa la yiri maybe 30,000 maybe more ya la yiri soo dumaa تمشي سومالي لانسي دابا لوغا هذا يا اللي يمادو ويد اللي يمادو الله ودا دودا اللي سبرتو اللي سفر بان يا يا كوجنا وا امبورتنت سو ام جلاد سم اوف يو هاف تو هاف تو هاف كم ان ذا دي ستان قال لي هذا هذا الكيري دي سؤال هو نو حلال لكن سؤال سو غابيو هي خطبه دينيا